maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in la xiro hoteelada iyo sidoo kale maqaaxiyaha iyo meelaha loo dalxiis tago sida warbixinta warkan uu magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Briye. maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in kamiyahanba la joojiyo goobaha bulshada isku timaato iyo in lagu tabaasho xeebta liida ee magaalada Muqdisho si looga hortago cudurka COVID-19. afayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Umar Xasan oo akhriyay go'aamo ka soo baxay maamulka ayaa waxa uu sheegay in dhammaan la xirayo baararka iyo maqaayadaha dadka ay isugu yimaadaan ee lagu caawiyo ee ku yaala xeebta liida ee magaalada Muqdisho. afayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in liido aan la gali karin laga bilaabo 6 subaxnimo ilaa 10 fiidnimo muddo 2 toddobaad hakeen isku imaasho bulsho iyo talooyin caafimaad. tani markii wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in dalka Soomaaliya laga helay caabuqa coronavirus kaasi oo dhibaato xoogan ku haya dunida, wuxuu maamulka gobolka Banaadir qaatay garashada waajibka shaqo ee kaga aadan wacyigelinta bulshada ku dhaqan caasimadda si loogu hortago cudurkan faafa ee dilaaga ah ee COVID-19. talaabooyinka ugu horeeyay ee maamulka gobolka Banaadir qaaday waxaa ka mid ahaa dhisidda guddi heer gobol oo ka shaqeeya ka hortagga caabuqa. guddigaasi ayaa ku guuleystay dejinta istaraatiijiyad dhameystiran iyadoona barnaamijyo wacyigelin iyo mid agab ka hortag la gaarsiiyey xarumaha dowladda hoose qaar ka mid ah, goobaha barakacayaasha IDPs-ka iyo xarumaha caafimaad ee hoos yimaada dowladda hoose ee Xamar. guddiga oo sii ambaqaadaya baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan dhibaatada caabuqa coronavirus ayaa wuxuu shacabka iyo ganacsatada u gudbinayaa fariimo iyo talooyin caafimaad si loogu hortago isla markaana loo yareeyo faafidda caabuqa coronavirus. ugu horeen iyadoo aanu ognahay in jaamacadaha, iskuulada iyo dugsiyada quraanka la fasaxay isla markaana bulshada ay u fududahay inay helaan waqtiyo ay ku kulmaan, ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar uu bulshada ugu baaqayaa in la hakiyo kulamada bulsho iyo isku imaatinka goobaha la isugu yimaado maadaama caabuqa uu ku faafi karo isku imaatinka bulshada. 2 gabi ahaan waxaa la mamnuucay goobaha lagu caweeyo sida baararka shiishada lagu cabo. 3 xeebta liida oo gabi ahaanba xirnaan doonta 6 subaxnimo ilaa iyo 10 fiidnimo muddo 2 isbuuc ah. waxaan ka hadlayno waa xeebta dadka u yimaada inay ku dawaashaan. Number 4 goobaha ganacsiga ee la isugu yimaado sida hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska waxaan faraynaa in la hakiyo kulamada waaweyn ee isu imaatinka sida shirarka xafladaha iyo wixii kale soo raaca ee keeni kara isu imaatin bulsho oo sababi kara faafidda caabuqa COVID-19. hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska waxaa la farayaa inay diyaariyaan agabyo nadaafadeed ee loogu hortagi karo faafidda caabuqa coronavirus sida goobo farxal nadaafadeed iyo jeermis dile. maamulka gobolka Banaadir oo dhiirigelinaya ganacsiga caasimadda isla markaana ka shaqeynaya badqabka bulshada waxa uu hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska farayaa in habfadhiga dadweynaha ay ka dhigaan mid kala fog si loogu hortago isku dhawaashaha keeni kara faafidda caabuqa. ugu dambeyn waxaan ku talinaynaa dhammaan qoysaska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho inay fuliyaan fariimaha caafimaad ee la xiriira ka hortagga faafidda caabuqa COVID-19. fiiro gaar ah maamulka gobolka Banaadir wuxuu dhawaan soo dhameystirayaa habraaca lagu kormeerayo goobaha ganacsiga ee kor ku xusan si loo hubiyo in ay u fuliyeen talooyinka caafimaad ee sare ku xusan.